هوجامين ايوها فيين كوميشة كدورة شوي كسومالي لان مدانة عبد عسيز حرسي ورسامة ومالمي وتنبيسي كورمير كوميريي كوباها دوانجلين تحد بحياشة يحيبها كوبالادة اوضل يسلل ايامان تقاري دقمد اللوغ هيا وحانا او كورميري كوباها دوانجلين تحد بحياشة كسعطو وابتيا فيين كايا وحا كوهلين اي برا سابادة كوبالادة اوضل يسلل اي كدوميها كوميشة كدورة شوي كوبال كاوضل وحانا يندها سو سالين سيدا بسمد اللي ايو كسعطو كوباها دوانجلين تي دقمد اللوغ هيا بسم الله الرحمن الرحيم إلهي با محل لنو سورته قليي إن ديوانجلين تعود بحياشو إلا حد سيادو قرح بضان إنو سعطو رمان قده هندر كتمريد سومال لان ديوانجلين تو حيكا صحر من سامالين تخميس هدي إلهي إلهدو وإسيدا إنو رمان يان صدكي مالموض إنو تلقى اللي وحي إلهي مهدي إن صدح لعشو دنبيا إنو كوترنا كورمير ماانين تهرو حنو كورميرنا رمان قوباها دقمدا بورما ويوغنا عن كسارنين سيوان أكسن وذا شقينيين labadii cishow dambeeyay shalay maanta waxaanu kormeer ku wadnay goobaha ka shaqeynaya degmada Seylac iyo degmada Looxaya oo waxaanu la socday safarkan ugu heelinay labada barasaab ee gobolka Seylac iyo gobolka Awdal waxa markaa Ilaahay mahadiyeen dhamaan goobaha aan soo marnay ee kala aha Xariirad, Jiri, Looyacado, Looxaya iyo Hadeytoon hadda joogno in dhamaan goobahaasi ay si qurux badan dhamaantood u shaqeynayeen wax kastaana si loogu talagalay ay u socdeen waxii labada goobaha ka taagnaa aanay jirin shaqaalaha commissionka iyo dadweynuhu si fiican hawsha u wada wadeen alxamdulillaah halka ay hawshii nooga sii socon doonto maalmaha yar ee noo haray iyo saacadaha kooban ee shaqadan ka haray maxaa dhamaan sidii Ilaahay iska leh Ilaahay noo suurto galiyay inaanu maanta soo gabagabeyno kormeerkeenii degmada Looxaya goobta ugu dambeysa aanu marayno degmooyin badan baan soo maray runtii si aanu ku istareexnay ayaanu ku soo aragnay dhammaan degmooyinkii aanu kormeer ku mareynay aad waxaan ugu mahadnaqayna shaqaalaha ka hawlgelayay ee commissionka qaranka waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Cabdi Casiis oo commissionka qaranka ka socday Faarax oo gobolka haystay dhammaantood waxaan ku bogaadinaynaa sida hufan ay hawshooda u guteen waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanadka idin saaro waa kormeerkii aan diiwaangelinta iyo madaxda nu socdeen oo maanta nagu soo mareen magaalada Looxaya saa ugu kuurgalaan maadaama ay gabagabo marayso bishii diiwaangelintu ay socotay si loogu kuurgalo dadku sa isku diiwaangeliyeen iyo goobaha saxmadooda sa ay tahay si looga taxadiro marka anaga si wacan bay noogu dhacday gudoomiye degmada Looxaya ahaan alxamdulillaah meel fiican bay noo maraysa waxaan rajaynayaa.